السلام الله عليكم كسو دواده صاحبه كو خيران يوتيوب شانل كا هورمارينتا عافيماتكا او علاوه كلا سوتان برامجشده لا خيريره عافيماتكا ما انت نو برامج عصب او كدوان برامجشده اني هوراي وحو كسابسن ياهي وحو كسابسن ياهي ESR ESR waxaa laga soo gaabiyay erythrocyte sedimentation rate ESR maxaa lagu ogaadaa ESR waxaa lagu ogaadaa infectioniska ka jira marka inflammationada ka jiro jirka sidoo kale ESR ka marka laga hadlaayo laba hab ayaa loo marka laba qaybood ayaa loo qaybiyaa waxa la kala yiraahdaa qol loo yaqaan Westergren method iyo qol loo yaqaan Winthrop method Westergren method ka waxaa la isticmaalaa hal saac ayaa la isticmaalaa inta sedimentation rate oo sameynayo waa 1 hour laakiin waxa loo yaqaan Winthrop method ka asiga 30 daqiiqo ayuu ku shaqeeyaa oo 30 minutes ayuu marka sedimentation ka ku sameeyaa ESR ka waxa uu ka mid yahay waa non specific test testiyada la isku dhaho non specific test ayuu qayb uu ka yahay sidoo kale ESR ka waxyaabaha aan ku ogaan doono waxa kamida in marka RBC gi inta oo settling oo sameynaya ama inta oo degayo RBC ga uu ku degi karo muddadii 30 daqiiqo ahayd aniga oo xisaabi doono jaartar kana ku fiiri doono oo na isticmaali doono qaybta baratikadana waan arkaynaa sidoo kale requirement-iga waxyaabaha aan u baahanahay maxaa waaye marka aan sameynayno ESR-ka koo waxaan u baahanahay Winthrop tube labo waxaan u baahanahay standard sidoo kale waxaan u baahanahay Bastuar Bebat sidoo kale waxaan u baahanahay syringe and needle iyo sidoo kale waxaan u baahanahay watching time sidoo kale hadii uu kordho ESR-ka maxuu noo tilmaamaa waxyaabaha uu tilmaamo ama uu noo tilmaami doono waxa ka mid ah infections inay jiraan jirka ay ka jiraan sidoo kale inflammation inay ka jiraan sidoo kale malignancy inay jirto iyo sidoo kale inay jirto pregnancy iyo tuberculosis waxyaabahaas oo dhan waxay noo tilmaamayaan marka hadii xaddigii ESR ku oo kordho waxa weeyaan in marka waxyaabahaas lagu arki doono qofka cuduradaas in lagu arki doono hadii uu yaraado waxyaabaha la arki doono maxaa ka mid ah sickle cell anemia iyo sidoo kale protein abnormalities normal range-ga uu leeyahay ESR-ka meelka iyo female-ka lagu kala duwan yahay meelka settling-ka inta uu sameynayo waxa laga rabaa waa 0.9 mm 30 daqiiqo in uu ku dago halka dumarkana laga rabaa 0.1 mm 30 daqiiqo in uu ku dago haatan waxaan u gudbeynaa qaybtii baratikada ee la xiriirta marka ESR-ka anagoo gacanta ka samayn doono Step 1 waxaan ka bilaabi doonaa ESR tube-ka oo aan ku shubo doona marka balaadki aan soo qaatay wuxuu igu jiraa syringe-ga ugu horeyn marka ESR-ka waxa uu leeyahay sodium bicarbonate ayuu leeyahay sodium citrate tartiib ayaan afka uga furi doonaa kadib si tartiib ah ayaan dhiigga ugu shubi doonaa anigoo u raacinaya marka derbiga ilaa iyo inta aan ka gaarsiiyo diilinta diilinta sare ayaan gaarsii doonaa waan gaarsiiyay diilinta
dabadeed maxaan sameyn doonaa waxaan ku dabooli doonaa marka daboolkiisa kadibna si tartiib ah ayaa u mixigareyn doonaa si ay isku dhex gasho marka sodium bicarbonate iyo balaadka wal balaadka dabadeed waxaan sameyn doonaa marka in aan raaga dhex gashto timekana aan u qabto timeka hadda wuxuu ii maraa timeka wuxuu ii maraa 5:48 30 daqiiqo ayaan sugi doonaa sodonkaas kadib ayaa waxaan sheegi doonaa marka jawaabta markaan oo ugu dambeyso ESR-kii oo aan saarannay marka 30 daqiiqo aan sugaynay waxaa noo soo dhammaaday 30 daqiiqo dabadeed hadda marka waxaan fiirin rabnaa natiijada meesha ay noo gaartay 30 daqiiqo waxaa la rabaa sida normalyanba in markaa wax badan uusan degin waxa uu degay hadda suspensionkiisa inta uu degitaanka uu sameeyaa waxay tahay wuxuu uu noo degay ilaayo 30 daqiiqo ilaayo 40 ayuu noo degay that means waxaa jira markaa infection ayaa jira markaa qof raga ayuu ahay dumar maysan ahayn marka infection yar ayaa jiro waayo 10, 20, 30, 40 iyo 40 hadda wuu kasii tagayaa 50 ayuu sii marayaa that means markaa infection ayaa jiro ma sheegi karna markaa infection-ka nooca uu yahay balse marka sida hore aan u sheegnay.